tababarradu halkaas ay naga sii socon doonaan. Inagu isku tashanayna macallimiinteenna, tababarkeenna, hoolkeenna, shahaadooyinkeenna, wax dabada inooga imanaya ma jiraan. Wixii inagu ay naga weynaada mooyaane oo ay codsano mooyaane. Marka waxaan ku faraxsanahay sida tababarku u dhacay labada goorba ee quruuxda badan, sida looga faa'iidaystay, sida macallimiintu juhdiga u bixiyeen, sida waxa ay khusaysay ama shaqaalaha noqotay ama baraha bulshada ama SNTV ama Radio Muqdisho iyo waxa kale wasaaraduba ay isaga xilqaabeen tababaradan iyo sida looga faa'iidaystayba. Waxaan jecelnahay wixii aa barateen inaanay waraaqda ku koobnaanin ee ay ku celisaan waxyihiinnii iyo meelaha kale looga baahdoba. Shahaadooyinkana waxay idinka afici doonaan haddii iminka wasaaradda shaqo ablay garaysaan oo warbaahineed oo mushahar fara badan lagu qaadanayo, way idinka anfacaysaa markastaba. CV-giinay gelaysaa, taariikhdiinay gelaysaa, marka shahaadadu guriga uun iska olimaysay wax weyn bay idin taraysaa. Aadan ugu faraxsannahay sida shahaadooyinka loo bixiyey, tababarada loo qaatay, macallimiintu u shaqeeyeen, waaxi u shaqeeyeen.